iyadoo ay la xidhiidho tartanada dugsiyada waxbarasho qolka jimicsiga ee dugsiga farsamada iyo ganacsiga ee liiga waxaa ka qabsomay tartanka xagga kubadda gacanta iyo kubadda basketballka laaliska oo ay ka soo qayb qaateen dugsiyada dhexe ee caasimada toddobaadkan soo dhaafnay waxaana tartan kaasi ku tartamayay xagga gabdhaha iyo wiilasha intaba oo ka qabsoontay jimcihii galinkii dambe qaybtii labaad ee kubadda gacanta xagga gabdhaha demi finaalka kubadda gacanta waxaa lagu qabtay sabtidii galabnimo dugsiga Hodan Turwa oo ay ku badisay dugsiga Palmare uu kaga badshay dugsiga Gabood oo sidoo kale xagga gabdhaha iyagoo kasoo jeeda dugsiga waxbarasho ee Gabood ayaa ka badiyay dugsiga Hodan Turwa 5-2 xagga wiilashana dugsiga Bulcaws ayaa ka badiyay dugsiga Figizawa 9-6 sida kale kubadda basketballka wiilasha dugsiga Liiga ayaa iyaguna dugsiga tartankaasi kasoo qayb qaaday waxaana lagu doonsiiyay dhammaan dhalintii ku guuleysatay hadiyado ka turjumaya ciyaaraha isla markaasina qayb ka ah kor u qaadida ciyaaraha wasaaradda waxbarashada ayaa meel maraysay sanad waliba xilli ciyaareedka waxbarashada oo loogu talagalay in dhalinta kor loogu qaado xagga ciyaaraha isla markaasina qayb ka ah horumarinta ciyaaraha dalka halkan finaaladii waxaad ku soo baxay saad u aragteen baa iniga joogay finaalka ee galabta oo ay qaaday xagga innamada waxa qaaday Bulcaws xagga hablaan waxa qaaday Hodan Cat marka jimcihii baan bilownay jimcihii waxa ciyaaray ilaa 24 match ayaa la ciyaaray oo kalifikatiifkiya oo galabnimadiina saas u socotay marka maanta finaalkana saas ku dhamaaday tourism tournament ayaa haray oo isaguna noqon doona tournament lagu soo gabagabeynayay ciyaar dugsiyada Djibouti una intaanan challenge gudu gelin markaasaanu challenge gana galeynaa si aan region u soo dhex gelino oo regionada mid ah lagu ciyaaro sanadkan challenge si loo helo qoladii ku guuleysatay ama basketki ama handballki sanad dugsiyadkan